gudoomiyaha maxkamadda degmada boorama ayaa waxa uu ka hadlay dacwadihii ugu dambeeyey ee maxkamaddu qabatay sanadkan iyo gudihiisa. Wariyahayga axmed diiriye ciiltire ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya. gudoomiyaha maxkamadda degmada boorama aadan cabdillaahi cali ayaanu maanta ku booqanay xafiiskiisa ee degmada boorama isagoo markaasi ku guda jiray howlaha shaqo ee ka socota degmada boorama iyo adeega ay u hayaan bulshada. haddii aan warbixin yaroo kooban ka bixiyo habsamo socodka maxkamadda degmada boorama, kulayn shaqadu guud ahaan si wanaagsan bay nagu socotaa. waxaana kuley hawsheeda ugu badani sida la wada ogyahay waxay ku saabsan tahay shaqada u ballaaran ee loo yaqaano axwaalu shaqsi. waana shaqo kuley maxkamadda degmadu aad bay u ballaaran tahay. waxaa leeyahay waxa soo gala axwaalu shaqsiga oo dhan bay degmadu qaadaa, iyadoo ka duuleysa laba qodob oo ah xuduudda magaalada boorama aan dhaafi karin. labadaasaa xadida waa xuduudda iyo awoodda. kiisasku waxa loo eegaa awood, xuduuddana waxa dhukana waxa loo eegaa xuduud. marka labadaa iyadoo ka duuleysa inta xuduudda magaalada boorama oo dhan ayaan markaa maxay cabashooyin ka yimaada ayaan markaa qaabilaa. maraan wax ka weydiiyey arrimaha guurka oo muddooyinkii ugu dambeeyey ee muddooyinkii ugu dambeeyey ku soo badanayay magaalada boorama ayaa waxa uu sheegay in dhanka kale ay barbar socoto furriinka oo isaguna aad u badan. horta markaad eegto sanadahan dambe waxaa la odhan karaa horta guurku aad buu badan yahay, lama odhan karo furriinka badan, guurka aad u badan. laakiin marka dhaqankii hore loo eego ee la barbar dhigo waxaa la odhanaya furriinku wuu soo kordhayaa, iyadoo markaa dhaqano fara badan ayna soo galeen oo bergi hore markaa furriinku aad u adkaan jiray imika, laakiin furriinku waxaa moodaa in la soo fududaynayo. laakiin guur marka la barbar dhigo guurka aad iyo aad u badan. horta kulahaantii qoysku markuu soo galo kuma degdegno markaa maxaydaane in furriinku markaaba dhaco. janis fiican baan siinaa labada markaa lamaane ee khilaaf ka dhexeeyo, waxaan siinaa ugu yaraan ilaa afar jirso. waxaa jira rag khabiira ah oo markaa maxkamadda degmada boorama la shaqeeya, kuwaasaan ku darnaa iyo ehelada. markaa waxaan u raadinaa xal. laga yaabaa hadday soo galaan 10 qoys in inta kale xal loo helo 2 qoys ma laga yaabaa inuu markaa ka noqdo furriin. gudoomiyaha maxkamadda degmada boorama oo hadalka sii wata ayaa ka hadlay dacwadaha ugu badan ee ay ka garnaqaan. iminka laba hawlood baad yar moodaa inay markaa nagu adag yihiin. waa hawsha la yidhaaha caasiwaalidka oo qofkii markuu 16 jir gaadho, khaasatan ragga, ay waalidkii ka hor imanayaan. uu noo imanayo maalintii ugu yaraan 4 cabasho maalin walba inoo imanayso. waa kiisas marka aad u badan. taa markaa hawadi waxaan u marin lahayn caasiwaalidkaasi baryaha dambe aad buu u badan yahay, maahana wax xarig lagu xalin karo. waa intaasoo waalid baa noo imanayo maalin walba inay caruurta halnoo xidho. intaasoo qof lama xidhi karo maalin walba 4 qof oo toddobaadkii noqonaya 80, maxaydaane lama xidhi karo bishii intaa noqonaya. marka waxaan odhan lahaa in laga soo bilaabo baysiga ugu horeeya, waalidku ilmihiisa tarbiyadda inuu wanaajiyo, madarasadaha wuxuu la odhan jiray macaamaha la odhan jiray ayaad moodaa baryahan inay gaabinayaan oo dhallinyar yar oon tarbiyadii gelinayn. marka waxaan odhan lahayn waalidku inuu qof ilmihiisa tarbiyadeynayo ku daro. axmed ciiltire, warbaahinta SBC boorama.